kusoo wada calaamisada media khuldan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saaro kumbeel kuro dawarki ugu dambeeyay haweeney ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa caawa fiidkii halkaas lagu dilay isla markaasina ragii dilay ay halkaas isaga baxsadeen warar dheeraad ayaa kasoo baxay iyo faahfaahino haweeneydaasi lagu dilay gobolka Banaadir wararka aan ka helayno degmada Yaqshid ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegayaan in caawa lagu dilay haweeney ka tirsaneed ururka haweenka gobolka Banaadir isla markaasina deegaankaasi aad loogu yaqaanay haweeneyda la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Maryan Maxamuud Axmed waxaana la sheegay in ay dileen rag bastoolada ku hubeysan kuwaas oo ka toogtay qeybaha sare ee jirkeeda isla markaasina halkaasi nafta ay kaga baxday kooxdii geysatay dilka ayaa goobta isaga baxsaday waxaana gaaray halkaasi lagu dilay haweeneydaasi ciidamada booliiska ee ka howlgala saldhigga degmada Yaqshid ee gobolka Banaadir isla markaasina baaritaan xooggan halkaasi ka sameeyey ilaa ayo hadda ma jirto cid ay shaacisay ama sheegatay ciidamada ama shaaciyeen ciidamada ammaanka oo loo soo qabtay dilkii haweeneydaasi ka tirsaneed ururka haweenka gobolka Banaadir sidoo kale ma jirto cid weli sheegatay mas-uuliyadda dilka marxuum Maryan Maxamuud isla markaasina ilaa iminka shabaab maysan ka hadlin ururka al-shabaab ayaa inta badan sheegta falalka amni darro ee ka dhaca magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya oo markii ay doonaan ay ka fuliyaan dilal qorshaysnaa isniintii shalay ahayd ayay ahayd markii ay suuqa weyn ee bakaaraha ay ciidamada ammaanka ee ku toogteen laba askari oo ka tirsan kooxda al-shabaab dilal uga fulin jiray magaalada muqdisho kadib markii ay israsaaseen kooban ay gudahood ku dhex martay suuqa ku dhex martay iyaga iyo ciidanka ama askar ka tirsan booliska soomaaliya oo ay mid ka dhaawaceen askartaasi isla markaasina qaarkood halkaasi la dilay halka qaar kalena la qabtay si kastaba ha ahaatee falalka noocan oo kale oo dil oo ka dhaqaaq ayaa inta badan al-shabaab sheegto maadaama qof waliba oo maamulka gobolka Banaadir ka tirsan iyo dowladda horey ayay u sheegeen isla markaasina inay dili doonaan si kastaba ha ahaatee weli kama hadlin maamulka gobolka Banaadir gaar ahaan haweenka maysan ka hadlin si kastaba ha ahaatee waxaa la filayaa in birita subixii la heli doono faahfaahintii ugu dambeysay iyo cidda sheegato way soo bixi doontaa dhinaca kale maamulka gobolka Banaadir oo amray in la xiro hoteelada iyo maqaaxidaha dhammaan ee xeebta liido ku yaallo isla markaasina inta badan lagu kulmo galbihii maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ku dhawaaqay gebi ahaanba in la joojiyo goobaha bulshada isugu timaado iyo in laga dabaasho xeebta liido ee magaalada muqdisho looga hortago cudurka caabuqa 19 isla markaasina isla jimcaha ama khamiista soo socota ama iminkaba wixii ka dambeeya dad badan halkaas lagu arkay kagarin afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo akhriyay go'aanka kasoo baxay maamulka ayaa sheegay in dhammaan la xirayo baararka iyo maqaaxiyadaha dadka ay isugu yimaadaan lagu caweeyo sidoo kalena lagu cabo shiishadaha ee ku yaala xeebta liido ee magaalada muqdisho iyo hoteelada aaggaasi ku xiran sidoo kale waxa uu sheegay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir in liido aan la geli karin laga bilaabo 6 subaxnimo ilaa 10 fiidnimo laba toddobaad ah ayaa layidhi ugu dambeyntii waxa uu sheegay in la farayo milkiilayaasha maqaaxidaha iyo hoteelada ku yaala muqdisho inay yareeyaan kulamada isu imaatinka dadweynaha oo ah go'aamadaasi oo ay u sheegeen inay yihiin kuwa looga hortagayo cudurka caabuqa 19 oo ku faafaya adduunka intiisa badan iyo wadamada dariska ah si kastaba haatee ilaa iminka 3 qof oo soomaali ah ayaa gudaha magaalada muqdisho lagu hayaa 2 qof oo soomaali ah 1 qof oo xerada xalane lagu hayo ayaa la sheegayaa sidoo kale tani ayaa looga hortagayaa isku imaatinkani maadaama xeebta liida ay tahay meesha ugu weyn oo boqolaal qofood ay joogto maalin kasta galab kasta duhur kasta ay ku qubaystaan hoteelada ayaa sidoo kale galab kasta waxaad arkaysaa in 12 loo fadhiyo isla markaasina 5 loo fadhiyo oo halkaasi kafee ku cabayaan si kastaba haatee ilaa 14 cisho waa muhiim in ummadda soomaaliyeed aysan aadin meelaha la iskugu tagayo ama kafateeriga lagu cabayo taasi ayaa yareyn karta isku imaatinka ee cudurka caabuqa 19 ee dhibaato xooggan ku hayso adduunka oo dhinaca kale ayaa iskale mas-uuliyadda dhibaatada soomaalida lagu geystay dalka South Africa isla markaasina cid mas-uuliyad iska saartay aysan jirin halkaasina dhibaato xooggan lagu geysto waxaa sii kordhaya dilalka iyo dhibaatooyinka loo geysta ganacsatada soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika iyadoo lagula gaco gabadfalyo ku salaysan cunsuriyadnimo iyo takoor inta badan ugu imaanaya muwaadiniinta dalkaasi ee South Africa ganacsade Yuusuf Muxuddiin Maxamed Xiro oo ka mid ah ganacsatada dalka Koonfur Afrika ku leh meheradaha ganacsiga ayaa warbaahinta u sheegay ama warbixiyay xaaladda soomaalida degan dalkaasi isagoona sheegay inay ka duwan yihiin qowmiyadaha kale ee afrikaanka ah ee dalkaasi ku dhaqan dhibaatada soomaalida loogu geysta dalka South Africa waa ka duwan tahay uri afrikaanka kale ayuu yiri Yuusuf Muxuddiin Maxamed oo sheegay in dadweynaha dalkaasi ay haysato dhibaato ka dhalata xilligii midabta koorka ee cadaanka ka talinaya halkaasi isla markaasina aad u necab yihiin ajaaniba waxa
uu sheegay in dalka South Africa ila wuxuu yiri South Africa ilaha dhaqaalaha iyo kaabayaasha muhiimka ah ee weli gacanta ku hayaan shirkadaha ay leeyihiin dadka cadaanka ah, taasina ay sababtay in dadka madowga ay halganka ugu jiraan sidii ay iyagu u maamuli lahaayeen dhammaan howlaha haatan gacanta ugu jiro dadka cadaanka ah ee meelahaasi ka arrimiya. Soomaaliya oo Soomaaliya wuxuu yidhi Soomaalida ku ganacsata dalka South Africa waxaa markasta dhibaatooyin kala duwan u geysta kooxo ay madax martay cunsuriyadda oo aaminsan in dadka ajaanibka ah ay kala wareegayaan howlahooda ganacsi, ayuu yidhi ganacsada Yuusuf oo sheegay in dhibaatada u gooni tahay Soomaalida aan qabin Afrikaanka kale ee waddankaasi ku dhaqan, ayuu yidhi. Ganacsada xirow oo sii hadlayay ayaa sheegay in Soomaalida ay ugu duwan yihiin Afrikaanka kale ee ay tahay iyaga oo aan dhexgelin bulshada dalka u dhalatay sida ay u dhexgalayaan qowmiyadaha kale ee Afrikaanka u dhashay sida Nigeriaanka, Ethiopiaanka, Kenyatiga iyo guud ahaan dadka madowga ah, taasina ay sababtay inay dhibane u noqdaan kooxaha cunsuriyiinta ah isla markaasina halkaasi dhibaato xoogan loo geysto. Si kastaba haatee, Soomaalida ayaa muslimiina isla markaasina inta badan aysan ka qayb qaadanin kuwaasi madowga ay ku dhex milmin maadaama dalalka iminka soo tirina ay yihiin dad gaalaha isla markaasina khamriga iyo doofaarka ay la cunayaan raggii madowga ahaa isla markaasina ay la caweynayaan. Taasi ayaa ka keentay in Soomaalida ay gooni u ahaato arrimahooda gaarka ah. Dhinaca kale, khasaare xooggan oo ka dhashay dagaalka socda duleedka magaalada Kismaayo isla markaasina sii xoogaystay maalmihii ugu dambeysay ayaa waxaa la sheegayaa ku dhawaad 40 qofood oo qabiil ahaan halkaasi lagu dilay. Wararka ka imaanaya gobolka Dubada Hoose ayaa sheegaya inay sii kordhay khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya labada beelood oo ka socda deegaanka hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkaasi. Dagaalkani oo salka ku haya dil la xiriira aanooyin qabiil oo halkaasi ka dilaacay ayaa bilihii lasoo dhaafay kasoo cusboonaaday deegaanada Fuumo, Kooyamo iyo Jiroole, ayaa layidhi. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkii ugu dambeeyey ay shalay dhacay ay ku dhinteen in ka badan 15 ruux kuna dhaawacmeen tiro intaasi ka badan oo rayid ah dhammaantoodba halkaasi lagu xasuuqay. Xaaladda ayaa weli kacsan iyadoona labada maleeshi beeleed ay haatan wadaan dhaqaayo isku soo urursanaya ciidamo xooggan isla markaasina isku hub urursanayaan, taasi ayayna jirin mid halkaasi ka hadasha. Sidoo kale ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka dowlad goboleedka Jubbaland oo ku aadan dagaaladan saameynta ku yeeshay qaybo ka mid ah Jubbada Hoose isla markaasina laysku dhameeyey. Dirirta u dhexeysa labada dhinac ayaa sidoo kale saameysay caruurta dumarka iyo waayeelka oo lagula dhaqmay tacadiyo aad u xun sida ay horay u wariisay warbaahinta qaar isla markaasina la sheegayo wax aanan qof bini'aadan oo Soomaaliyeed uusan maqli karin lagu dhaqmay waayeelada iyo caruurta iyo haweenka. Dhanka kale, boqolaal shacab ah oo isugu jira beeraley iyo xoolo dhaqato ayaa isaga baxay deegaanka kuwaas oo ka barakacay guryahoodii si aysan u soo gaarin waxyeelada halkaasi laysugu geysanayo. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa warbixin ka siiyey wararkii ugu dambeeyey warbaahinada Muqdisho iyo khasaaraha ka dhashay halkaasi. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi ayaa aad loogu xumaanayaa maadaama ay noqotay meeshii ugu dambeysay sanadkani ee dad aad u badan oo shacab Soomaali ah iyo dad qabiil gooni ahaan loo ataagay halkaasi lagu dilay. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Jubbaland ayaa ilaa iminka wax dadaal iska saarin arrintaasi, aad mooday inay dagaal kale ay ku jiraan oo dowladda federaalka Soomaaliya ah. Dhinaca kale, madaxweynihii ugu horreeyey Afrikaanka oo ku geeriyooday cudurka caabuqa 19 isla markaasina lasoo tabiyey, madaxweynihii hore ee Koonka ninka lagu magacaabo Obango ayaa ku dhintay magaalada Baris ee dalkaasi Faransiiska kadib markii uu ku dhacay cudurka caabuqa 19 oo adduunka aad ugu xoogaystay isla markaasina dalkaasi Faransiiska naftigiisa uu aad u hayo. Waxa uu jiray 81 sano, qoyskiisa waxa ay sheegeen inuu xanuunsaday markii uu ku dhacay fayraska cudurkani 19 caabuqa ah. Master Obanka wuxuu Koonka ka taliyey sanadkii 1977 ilaa 1979 xilligaasoo xukunka uu ka tuuray madaxweynaha haatan xilka hayo ee Koonka ninka lagu magacaabo Nakuseso, kaasi oo markii dambe xoog kula wareegay madaxweynaha iminka geeriyoodana kala wareegay. Sanado badan ayuu xirnaa wuxuu noqday ra-iisul wasaare tan iyo sanadkii 1997 oo uu dalkaasi ka qaxay dagaalo oo ka dhacay dagaalo sokeeye isla markaasina lagu baaba'ay. Wuxuu u cararay dalka Faransiiska ka hor inta uusan ku soo laabanin dalkiisa oo muddo 10 sano ah ka badan oo dibadda ka joogay isla markaasina halkaasi cabsi uu ka qabay. Cudurka caabuqa 19 ayaa dhibaato ba'an ku hayo dalal ka tirsan Yurub iyo Maraykanka, waxa uu dhintay ilaa hadda dad lagu qiyaasay
in ka badan 33,000 halka 400,000 oo kalena ay ilaa iminka la ildaran yihiin haba ugu badnaata dalkaas Italia. Si kastaba ha ahaatee, wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in dhimashada Italia aad u sii korortay. Dalkaasi Iran, UK, Mareykanka oo asiga ah dalka keliya ee iminka ugu badan dadka jiran, isla markaasina waxaa la leeyahay waxaa aad u yaraaday oksijiinka qofka bini'aadamka lagu dhajiyo, taasi oo ciladaan ay u dirsadeen wadamada caalamka, isla markaasina sheegeen in laga soo gaaro oo ah cudurkani oo la sheegay inuu aad u faafay. Nin shalay sheegay khabiir ah, isla markaasina dhakhaatiirta Mareykanka ka tirsan, ayaa waxa uu sheegay isku celcelis, Mareykanka waxaa laga yaabaa inuu cudurkani ugu dhintaan 200,000 oo qofood halka iminka uu 200,000 qof oo mariyo. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iminka ayaa cudurkani loo soo saarin wax daawo ah, oo arrintani ilaa iminka la sugayo oo qaadan karta ilaa 1 sano ayaa la yidhi.